cutobka afraad deegaamaynta amaba guryeynta dalka kanada waxaa ka jira nuucyo fara badan oo guryeyn ah waa arrin muhiim ah inaad ka war qabtid nuucyada goobaha aad ku sii nagaan kartid isla marka aad soo gaartid kanada iyo weliba qaabka loo raadsado goob aad si joogto ah u degganaatid waxaa laga yaabaa inay qasab kugu noqoto in aad muddo dhowr toddobaad ah ku nagaatid goob deegaan oo ku meelgaar ah ilaa inta aad ka helaysid goob deegaan oo rasmi ah amaba joogto ah taasina waxay ku xidran tahay hadba qaabka deegaanka aad ku nooshahay looga heli karo goob deegaan oo joogto ah inta aad ku sugan tahay goobta deegaanka ee kumeelgaarkaa waxaa muhiim ah inaad ku dhaqantid shuruucda goobtu waa in ay ahaato mid nadiif ah oo xaaladdeydu fiican tahay islamarhaantaana waa inaadan dadka kale e ka da. so ku samaynin wax rabshad ah marka ugu horreysa ee aad heshid goob guri deegaan oo joogto ah waxaad ka baxaysaa goobta deegaanka ku meelgaarka ah adigoo u guuraya goobta deegaanka joogtada hay-adaha dowladdu maalgeliso amaba qolyaha kuu soo diray isbonsorku waxay kaa caawin doonaan helitaanka dhowr khiyaar oo aad kala dooranaysid kuwaas oo kaa caawin doona maalaynta baahiyahaaga asaasiga ah iyo arrimaha miisaaniyadda sidoo kale waxay kaa caawin doonaan gogasha gurigaaga cusub iyo helitaanka qalbyada guriga la dhigto ee asaasiga fadlan ferri noucyada kala gadisan ee deegaanka joogtada ah ee laga heli karo kanada qaybaha guryaha isku xidhan amaba apartments waa qaybo ku wada yaal hal dhismo waxaa dhici karta in dabaq kasta uu ka kooban yahay dhowr guri oo gaar ah sida caadigaa guryahani waxay ka kooban yihiin hal ilaa saddex qol halka ay aad u adag tahay isla marhaantaana qaali tahay helitaanka guryaha nuucan oo kale ah oo ka kooban afar qol amaba wax ka sii badan waxaa jira afar nuoc oo kala duwan oo ka mid ah guryahani guryaha isku xuran ee jooggoodu hooseeyo waa kuwo aan aad u dheerayn sida caadiga ahna ma laha wiishka la raaco waxaana laga heli karaa magaalooyinka waaweyn kuwani waxay leeyihiin jaranjarooyin caadi ah guryaha isku xihan ee joogoodu dharar ahaaneed sarreeyo waa kuwo dhaadheer oo inta badan laga helo magaalooyinka waaweyn waxayna leeyihiin wiishka la raaco iyo jaranjarooyinka caadiga ah guryaha isku xihan ee ka kooban laba dabaq waxaa laga yaabaa inay ku yaallaan goob ka sarraysa bakhaar amaba maqaayad waxaana dhici karta inay ka raqiisan yihiin guryaha isku xidhan ee ka kooban dabaqyada dhaadheer iyo kuwa dabaqyada gaagaaban dalka kanada waxaa ku badan guryaha isku xiran ee ku yaalla qaybta ugu hoosaysa qayb ahaan waxay ka hooseeyaan heerka dhulka waxayna leeyihiin daaqado yaryar oo ay hawadu ka soo gali karto inta badan qiib ahaan waa raqiis guryaha isku xihan ee ku yaalla qaybta hooseysa guryo loogu talagalay qoysaska ballaaranan waxaa ka mid ah guryaha u kala go'an mid mid kuwaas oo ah kuwo iskood u madax bannaan inta badan hal qoys ayaa loogu talagalay inay ku noolaadaan halkaas guryaha noocan ahi waa kuwo kiradoodu ama iibkoodu uu qaalyahay sidoo kale guryaha waa laysku dhajin karaan tan mincaheedu waa in la isku garab dhiso dhowr guri guri kastaaba wuxuu leeyahay albaab u gaar ah hase ahaatee guriga kuxiga wuxuu la wadaagaa rbiga waxaa dhici karta in guri kasta ay iska leeyihiin amaba ay kiraysteen dad kala duwan waxaa jira noocyo kale oo ka mid ah guriyaynta joogtada ah helitaanka ciwaanka deegaanka guriyayntu waxay gacan ka gaysanaysaa maaraynta baahiyaha asaasiga ah ee dadka ka haysato in ay marba meel aadaan ama in ay naftooda dar yeelaan guryaha laysla wadaago waxaakraysta laba qof amaba wax ka badan oo wadaa goob fadhi sida caadiga ah qof kastaa wuxuu leeyahay qol hurdo ah oo u gaar ah wuxuuna bixinayaa qayb ahaan kareda guriga dalka kanada way adag tahay helitaanka guryeynta uu kharashkoodu yaryahay waxaa dhici karta in ay fursadaha yar yihiin marka aad karaysanaysid guri joogtaa waxaa muhiima inaad firo gaar ah u yeelatid saddex arimood oo kale ah goobta guriga ku yaallo lacagta guriga eo inta qof ee ku noolaan karta guriga sidoo kale waa in aad maskaxda ku haysid inay adag tahay helitaanka guryaha loogu talagalay qoysaska ballaadan waxaa jira turuxa didan oo loogu tala galay inay ku noolaadaan halkii guriba waa in aad wa arrintan maskaxda ku haysid marka aad degaysid gurigaaga cusub ee dalka kanada hay-adda ay dowladdu maalgeliso amaba cidda sbonsarka kuu soo dirtay ayaa hey, kaa gacan siin doonta xelitaanka guri joogto ah